abdaadare walow walaalo ee horseed anaa gudoomiye ka dad baa iska leh ee maxay tahay mid kale oo ka khayr badan baan kuugu duceynayaa injineer Jaama Cali Farax oo magaalada Hargeysa wareysi gaar ah ku siinayay TV-ga Sahan isla markaana hore ugu dhawaaqay urur siyaasadeed kala magac baxay Horseed ayaa sheegay in lagu haysto magaca urur siyaasadeedkiisa Horseed isla markaana maalmaha soo socda uu sheegay in lagaga dhawaaqi doono magaalada Hargeysa injineer Jaama Cali Farax ayaa waxa uu fariimo adag u diray mas'uuliyiin uu sheegay inay ururkani hoggaaminayaan waxaana uga digay mas'uuliyiin taasi inay ka laabtaan magacaasi urur siyaasadeedka Horseed oo uu sheegay inuu ku dhawaaqay 23kii bishii December ee sanadka 2022kii magaciisa la yahdo urur siyaasadeedka dareenka iyo bulshada ee Soomaaliland ee Horseed oo kaas ah calaamadiisa iyo loogadiisa ay ka tahay oo ku dhawaaqay sanadkii tagay bishii 2023kii ay ka soo wareegtay imika muddo saddex bilood ay ka soo wareegtay ayaa xaaladda waxaan ku arkay miidiyaha iyo Facebook-ga ururkaasi magacis la wareejinayo oo la leeyahay nin odaya oo waliba caan ah oo la yahay Cabdulaahi Darawal ayaa maanta Khamiis oo 17-ka bisha ku dhawaaqaya runtii waxay ii noqotay arrin qaadan waaya dadka qaar maxaa ay tahay ka filan kartaa laakiin ninka odayga ah aan walaalkaya saaxiibkaya Soomaaliland runtii sumcad iyo magac ku leh ee arkay ururkaygaas saddex bilood ka hor arkay daawaday dhageystay sababta ku kaliiftay waan garan waayay marka hadda nin walba hadduu wax qaadanayo aanba waan jeclaan lahaa haddii uu codiyo kulmiyo iyo maxay ahayto iyo wadan aan qaadan karayo wuu isku ridan lahaa maga walaalka waxaan leeyahay walaalow maxay ahayto anna wax baan yageelay anna wax doose wax yageesho marka laba yageelo isma qaadi karaane haddii kulliba aad maxay ahayto doonsi inaad aad magac qaadatid kuwaas labadeena way naga shilise qoliyahaas maxay ahayto wadan iyo kulmiyo haddii dad suutagal ku tahay qoliyahaas isku rido isku hoode maxay ahayto iyaga shilise qaado dhinac kale haddaan u dhigo qofl haduu qaadanayo waxaan qaadan lahaa shirkadahaas maxay ahayta limitedka hadda lacag kale ayaan qaadan lahaa haddii layga yeerayo oo maxay tahay sharci ahaan iyo maxay ahayto diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay suurtageliso anna kuwaasaan qaadan lahaa laakiin ma ii suurtagelinayso ii suurtagelin mayso oo dama qaadan karayo dee marka walaalkay Cabdulaahi Darawal waxaan leeyahay adoo sharaf naga mudan adoo karaamo naga mudan anoo sharaf iyo maxay ahayto ciis ku haya waxaan ku leeyahay magacyada Ilaahay way badan yihiin magacaas aanu ururkaas iska leh daryeelka iyo bulshada Soomaaliland Horseed ee jinnaa Jaama Cali Farax oo gudoomiye ka ahay oo membarkiisu ay gaaray 64,000 iyo walba 400 ay gaareen meelba ay ku jireen Soomaaliland ay ogtahay muddadan shaaciyeyna hadaan ku celiyo wasadankii bishii December 2021 weeye maanta waxa wax la joogaa 2022 ka bisha oo khamiis soo socda ku dhawaaqaysa ay isqaban maayaan marka walaalkay waxaan ka codsanayaa walba codsiyo ah aan ka codsanayaa waxa weeye wax walba marba dab qabta leeyihiin arintaas caawo ka galgalo arinta caawo ismiro arintaas waxaan doonayaa inaan banaanka aanu u soo bixin oo maxay ahayto aan layno kala wada wadaynin adigoo nin wanaagsan nin oday ah ana nin magaalo wadanka sabcad kula aqoon yahan ah yaan layno kala wada wadaynin oo la oran aan bal odayaasha la eego arintaas magacyadu walaal way badan yihiin magac kale oo kugu ducayno waliba aan duco ku raaciyo ururkaagu ula bax maxay ahayto anakaygana nasiibkaygan qaadaya adna nasiibkaaga qaad laakiin waliba inuu alba yagyelood ah maxay ahaytay inay yagyeelaheenni ay maxay tahay dabeyl xagga ku dhufato ay maxay tahay xiriyaheenni ay dabeyl isku garaacdo laga qurux badan marka walaalkay Cabdullaahi waan ku celceliyay waan ku celceliyay waa nin sabcad kule waa nin sharafa waa nin odaya inkastoo ninka la yiri
جد ما لا مرتاي جدين ما لا مرتاي جد ما لدكتي وأي ناين تاعي نود سمينين لكن أنا وكل أقون تان كاهيس أدوك يقوى ما هي أقون عنين أقون تكاهيس إنين هو ذي ونكسن تاعي إن محترم عطاي لكن ما قاسي يانو شرف تاعي يكرام هذا يسمع هذا أنا داوي ولكن عبد الله الدرول عادي عاد ما شرف وهايا لكن وحن لي هاي أودتين ما هذا محايت يمغان كلو يقيني محايت دتك هسكو مرمينا او هوس هوس اوردين او محايا هاي توي وياد ميل فوق عاد فيشن بطن على هاي او على هاي وحن يا لها اذ ما لاد هاي ما هي هذا لا هاي اذ رمي قاتي وين هلك اكدوشا عاد دوكون عاد كل عاد نقولين نسوق يور نقضي او دو او دو هدوتنا محايا هاي توي دي هدات كسيات كيستيد محايا ميل لغير يورو كوغمين اوغين رنتي ارتا والك وانستن استحانيا اوركا هرسيد انا اسكله انا قدوميه كا انا هاي جينه جامع الفرح من بركيسي يا تاغرياشي سينا ان شاء الله تعالى يغونا ميديا وكهدي دونان ان شاء الله تعالى وين اوغيين وكيله وكاهي ديار عمان هين مر من يدي ما غلينين ان ما هي توي هرسيد من محترم نوعاس كلا و قادانيو واخا ويه عبد الدرول ولاالو هرسيد انا قدوميه كا داد بايس كالي محايتي مدكلو كخير بضان بان كوغو دعين ايا مغاكلا عاو كقلقلو عاو ولبح عندها سياني هدي المرمريي الميديا المرمريي او محايتي الميديا اي سحاكت كو ريقسو انكسو عادة هالين لكن سور كاقي على مداس لسو صوبة دقي لكن وحام كورش جوين هاي هذا الكلام كان كسوتشي دي عصي قاس إن الأقبل دونتيد وتنمي ده يعني لجوي غنينا القادة دونتيد مظاهر نحن نصب كصهان تي في أرجيسه.